gudoomiye ku xigeenka saddexaad ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka Ucid Siciid Cumar Axmed Siciid Ucid oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xisbigoodu aanu marnaba walaac ka qabin inay dib u dhac ku yimaado waqtigii loo qoondeeyey in la qabto doorashada madaxtooyada ee Soomaaliland isagoona tilmaamay in muddo kordhinihii hore loo sameeyey xukuumadda talada dalka haysa ay dhaawac weyn ku keentay kalsoonida ay beesha caalamka ay ku qabtay Soomaaliland doorashooyinkii waa la muddeeyey waa ogtihiin in la muddeeyey doorashooyinkii waqti bay qabsoomayaan waxaa jirta imika dacayad yar oo soconaysa for example oo la leeyahay dowladdii lacagtii may bixin annagu xisbi ahaan waanu ka warhaynaa waxaan aanu ku rajo weynnahay inay doorashadu ku qabsoonto waqtigeedii annagaan cidnaba ka ogolaanay inay doorashadu hal habeen dib u dhacdo sababtoy tahay dee xisbigeygu wuxuu doonayaa doorasho xalaal inay dhacdo sida xisbiyada kale oo kale marka taas inay dib u dhacayso ma filaayo waxaa jira dee kharashaad doorashada ku baxa oo dowladda laga sugaayey imika waxaad moodaa in sixir bararkii uu kala kiciyey lacagtii waa la bixiyey lacagtii dowladda lagu lahaa ee la doonayay in doorashada lagu qabto oo ready waa commissionka waa la siiyey qolada commissionka waa loo sheegay waxa lagu yidhi kusii shaqeeya inta lacag ee haysaan dabadeetana wixii gaabee soo baxayna hadhowto waxaanu ka filaynaa inay dowladdu buuxiso annaga u dhaxayna commissionka iyo maxay ahaytay dowladda oo wixii dhinma waa nagu wada waajib saddexdeeda xisbi qaran inaanu sidii xal loogu heli lahaa aanu falowgeed qabanno taas uma arko issue doorashadii dib u dhacday khasaare fara badan bayna gaadhsiisay oo xagga international community-ga oo saaxiibadii ugu dhowaa aynu lahayn had iyo jeer doorashada inaga caawin jiray ee donorska ahaa aada iyo aada bay ay ma garanaysaa nuqsaan inoogu yaro noqotay habkeeninii maxay ahaytee geedi socodka dimuqraadiyadda waxbay yeeshay laakiin maanta guddiga ayaa dhiisha layskaga dhigayaa hareeraha layska taagayaa sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka Ucid ayaa ku guubaabiyey bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobollada awdal salil iyo saaxil oo dabayaqada bishan aynu ku guda jirna la filayo in deegaanadaasi ay ka bilaabaan bixinta kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha sagaal iyo labaatanka bisha waxaa bilaabmaya in dub loo bixiyo kaadhkii gobolladay ka bilaabmayaan waxa weeye salal awdal iyo saaxil dadka gobolladaa dega ee somaliland dariska ah ee isregister gareeyey waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban u marinaynaa inay kaadhkoodii doontaan waa la ogyahay abaar baa jirta waa la ogyahay in waqtigu seero bedelay ha ka caajisina hal baan ka digaya xisbiyada qaarkood baa doonaya ama isle sidii doorashadii horey u dhacday 2010-kii kaadh baa la iibsan doonaa oo maxay tahay dooni doonaa in kaadhka la iibsado muwaadin kasta oo reer Soomaalilana kuwa iminka qaadanaya iyo kuwa qaadan doona waxaan uga digayaa in intuu qof u yimaado uu $40 kaadhkiisa ka siisto taasi ma suurtagelayso commissionkuna way ogyihiin caaqil kaadh loo dhiibayaa ma jiro oo odhanaya maxay tahay kaadhkii reerkaygan qaadaya waa mustaxiil impossible suldaan kaadhkii reerkiisa qaadaya waa mustaxiil taa code of conduct baan ka leenahay kii isku dayana waxay noqonaysaa inuu sharciga meel kaga dhacay qofkii iibsada kaadhkiisana wuxuu noqonayaa qof waayey waxaa ogsoonaataan maalinta doorashada qofku inuu kaadhkiisa isagoo sita hal cod ku codayn karaayo cabdiraxmaan abdillaahi fantastic saab tv hargeysa